فعفونا عن ذلك واتينا موسى سبانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنا يال إيمروين دعالة أدونك ميل والبو أدك جوكتان كسو دوادة ورباهنتيني كبهاو دي Southern Media Cooperation ومر والبو أدك هشان ورارك حقيقوينك iyo wararkii ugu dambeeyay ee geeska Afrika. Waxaanu diiradda saari doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo habar gidir iyo abgaal banaanbaxa Jimcaha oo xaaladdii ugu dambeysay arintu ay cirka isku sii shareertay. Qodobkaas isaga waxaanu ka horumarin doonaa hadii Allaah awood leh uu ka raali noqdo. Sidaad ogtihiin, saddex gabdhood oo shiidla ah ayaa lagu dilay degmada Dayniile, midna dhaawacay u geeriyootay dumaashidood ah, labana bartii baa lagu dilay iyagoo bajaaj raaci raba darra. Gabdhahaasi oo beesha jareer weyne u dhashay oo shiidlaha ah, waxaa jirtay dhacdooyin soo daba martay markaa waxaana loo sheegay in shabaab uu dilay, laakiin sheekadu waa ay ka guda ballaaran tahay markaa u fiirisid idaacadaha kolley kuma aanan arkin. Xalay ayay ahayd markii gabar iyaduna gabdhihii la dilay ku shaqada ahayd laga afduubtay barta loo yaqaano shirkadda Beko meesha ay degan tahay acted ee X control F gooye gabadh wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeynaysa iyaduna gabdhahaasi dhulka masaxaya la dilay isku shaqe ay ahaayeen nolol iyo geeri lama oga. Qabiilkeedu waa ayo SMC ma naqaano, laakiin xalay baa la afduubtay. Sidoo kale dhacdada la yaab kale oo kale oo meesha taagan baa waxay tahay in nin lagu qabtay degmada Dayniile 77 meesha loo yaqaan oo qori wata. Ninkaasi balayska iyo dhar cad oo ku firdhisan magaalada ayaa qabtay. Markii dhakab la yidhi waxaa lagu yidhi adigu qori baad wadataa, maxaad ahayd? Ninkii wuxuu ku jawaabay askari baan ahay. Xalay waay dhacdadaas. Haddana askari baan ahay buu yidhi. Waayahay, haddaad askari tahay xaggeed ka tirsan tahay baa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay waxaan ka tirsanahay ciidanka 44. 44 waa ayo waa sarkaal gacma duulo uu dhalay oo jooga ururka 35 taliya ka ah Garas Bandiire iyo Taxsiile. Markaasaa waxaa lagu yidhi war meeshaan waa Dayniile, 44 kama taliyo, war adiga meeshaan wixii ku keenay sheeg, meeshaa ka tirsan tahay sheeg. Markaati waaye way ii jeedaan ma arkaysa dadkii qabtay xalay. Ninkii wuu sheegi diiday, markii dambe waa la cabsi geliyey. Waxaa lagu yidhi haddaadan sheegin tii dheerayd baa kugu dhacaysa, askar baa qabatay ileen, balayskaana gacanta ku dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi nimayow, anigu waxaan ka mid ahay 300 oo macnihii dabley ah oo qolyaha mucaaradka ay soo hubeeyeen oo
aniga waxaa la ii soo diray hadda inaan nin ka kaxeeyo degmadan dayniile oo anigu aan u dhashay oo ra-iisul wasaare kayre aan ku jufo ahay. ninkii markuu sidaa yidhi askartii waa laga reebay, nimankii balayska ahaa ee deegaanka u dhashay way kaxeeyeen. waxaa la rabay in la geeyo laanta 77 ee buliiska degmada dayniile, lama geynin. askartii maadaama laga reebay baabuur bay saareen, meesha ay geeyeen ma naqaan. waxyaabo badan ayaa soo baxbaxaya, waxaanu sheegaynana gadaal baad ka ogaan doontaan. waxaan u gudbaynaa marka habar gidir iyo abgaal bannaanbaxa maalinta jimcaha 19ka February 2021 maxaa dhex maray? wax weyn baa dhex maray oo idaacadaha aan laga sheegin. walaalayaal, walaalaha abgaal iyo habar gidir oo hawiye wada ah way wada hadleen 24-kii saacii ugu dambeeyey. wadahadal xooggan oo kafool kafool ah iyo taleefannada intaba macnihii way wadaagayeen. abgaal wuxuu yidhi, nimanyow, bannaanbaxa jimcaha aan qabanayno waxaan u baahannahay in aan ku soo qarinno dagaal qorshaysan oo madaxtooyo aan ku qabsanayno, hadhowdiina mas-uuliyadda aan dusha ka saarayno. shacab gadoodsan baa galay inaan dhahnaan doonaynaa. habar gidiray, ma nala gelaysaan dagaalka? kursigu inuu cajiib yahay. habar gidir luuqad kulul bay la soo baxday. waxay tiri abgaalow, dhegaysta marka, nimanyow, laba ra-iisul wasaare, nin daarooda madaxweyne ka yahay dalkan Villa Soomaaliya ayaad macnihii la joogteen, waa Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde, annagu ma qashqashaadin. qofkiinnii macnihii ra-iisul wasaaraha ahaa wiilka daarood uu la shaqaystay, ma aynan qashqashaadin. hadda ra-iisul wasaarenimada 1960-kiiyaa noogu dambaysay. maanta oo ra-iisul wasaare bilooyin aan helnay, macnihii inaan dhahdaan Villa Soomaaliyaan qabsanaynaa nala macnihii ogaada na raaca, macnaheedu waxa weeye in aad annaga kursiga inaan saarnaana aan noo diidan tihiin abgaalow. mar hadday sidaasi tahay, war kuma duulaan ma tihiine farmaaje? waxaad duulaan ku tihiin annaga oo xukuumadda shaqada wadana maantay ayaad duulaan ku tihiine. nimanyahow, ma arkaysee faraha ka qaada? dagaalna idinla geli mayno, haddaad rabtiin kaaraan iyo meelaha isku boodbooda, laakiin war dhiiglay iyo soonahan ma imaan karaysaan. sidaasi ayay xaajadu maraysaa, lagu kala tegay. waxay yidhaahdeen, annagu abgaal haddaan nahay maalinta mudaharaadka ah Villa Soomaaliya soo gelaynaa, boqolaal hubaysan baan ku soo daraynaa, boqolaal shacab ah Villa Soomaaliyana waa qabsanaynaa. iyo ma qabsan kartaan meel aan ka dhownahay aagaan madaxtooyo? ma soo imaan kartaan? haddii kale 4 biloodkii baa loo noqonayaa. sheekadooda sidaasay martay. haddaba abgaalku nafsadiisii laba u kala jaban yahay. waxaa abgaalkii raacay niman la yidhaahdo macnihii guudlaawe oo warsangeli ah, harti abgaal iyo wacbuudhan haddaan soo qaadanno, cumar finish iyo raggaasi iyo salaad cali jeelle iyo ma arkaysee cali geedi iyo tiimkaasi waxay dhaheen, haddaad weerar soo qaadaan abgaalow, annagaa dhabarka idinka tooganayna. abgaalkii laba u kala jabay, laakiin saas ay tahay. baabuurta hadda aan idinla hadlaayo, warbaahinta SMC hadda aan idinla hadlayno, baabuur baa la goynayaa. waxaadna ka dareemi kartaan luuqadooda, waxaadna ka dareemi kartaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ma arkayse kaaraan habeen tuuta intuu gashtay soo kormeeray, isagoo ushiisi wata saldhiga kaaraan iyo meelaha soo kormeeray, abaabul dagaal culus bay ku jiraan oo qarsoon. laakiin annagaa sheegaynahe, annaga maxaa, annaga ma ilmay noo hayaan? labada dhinacba, Villa Soomaaliya iyo kuwa kaleba, waa sheegayna. way sideed ahaanba
kaartada ay jeexeen marka in ay villa Soomaali ay ku qabsadaan maxay tahay maalinta mudaharaadka ah oo la isdhaarsaday habar gudirna ay leedahay war annagaa noo socotaane adiguba markaad ra'iisul wasaariyaal aad ahaydeen idinma qashqashaadine haddaad agteena ka soo dhowaataan waa inoo afar biloodkii taagan iyo abgaal oo leh villa Soomaaliya macnihii waa soo gelaynaa shacabaa qabsadayaana dhahaynaa musharaxiintana dawadooda ka bannaankaay noqonaysaa taagan kaartada ay dejiyeen waa maxay sideesay u geli karaan dhagaysaadaba juqraafigan u noqonaynaa horta gudaha villa Soomaaliyana waa lagu jiraa dad baa la diyaariyey waan sheegi doonaa laakiin qaabka ay rabaan in ay ku galaan baabuurta lasoo diyaari la diyaarinayo iyo maarkaysa beeke amyada macnihi la sifeynayo oo villa Soomaaliya lagu galaayo maalinta mudaharaadka lagu qarinayo shacabka shacabkaa qabsaday kacdoon shacab waaye in loo bedelo la rabo siday u dhigayaan waxay u dhigan tahay sida tan horta madaxtooyo afar wadaa soo gasha afarta wadda ee madaxtooyada villa Soomaaliya soo gasha wadda waxaa la yidhaahdaa umbratorio oo loo yaqaano ceelgaabta sunday bibal baa lahaya laakiin iga dhegayso waddana waxay ka soo gashaa sayidka ayay ka soo gashaa waddana waxaa loo yaqaanaa aadan cabde ama jidmareexaan baa loo yaqaanaa mise waa isku diidannahay waddada kalena waxaa weeye daljirka daasoo waay afartaasi waddo marka aad u fiiriso habar gidir iyo abgaal saddex waddo caydiid baa ka talin jiray burburkan oo waddada sayidka waddada ceelgaabta umbratoria iyo waddada loo yaqaano macnihii jid mareexaan saddexdan jid waa jidka habar gidir ay ka talin jirtay waay hal jid baa abgaal macnihii u furnaa madaxtooyo ay ka soo geli karaan waddadaasna waxaa la yidhaahdaa daljirka dahsoon ayaa lahaa waa waddada iridda waqooyiga muqdisho looga baxo madaxtooyo ama soona habar gidir macnihii lagana soo geli karo madaxtooyo soona macnihii markaa ka timaadid waqooyiga muqdisho meesha hubka hadda lagu diyaarinayo oo la rabo in villa Soomaaliya lagu qabsado mudaharaadkan alloore marka intay ka soo geli rabaan waxay ka soo geli rabaan kaartada iyo juqraafiga iyo checkpointyadan fiirinaynaa waddadan daljirka dahsoon oo hadda mudaharaadka lagu madliyey qoysas fara badanna ay ka qaxeen haddaba kan ugu dambeeyana maalinta khamiista ka qaxaya oo cabsida macnihii imaan doonta dadka iyagoo sii og qaarkood ayay ka soo geli rabaan say u soo geli rabaan waddadaasi daljirka dahsoon wareeggeeda waddada ka imaanaysa dhanka boondheere horta way xiran tahay way go'an tahay marka aad la soo wareegatid waxay rabaan in ay la soo wareegtaan daljirka dahsoon iyo madaxtooyo waxay isu jiraan kilomitir iyo bar ilaa iyo laba kilomitir maba badnaba bahasha in ashaamud laga dhigo la boobsiyaa la rabaa marka aad la soo wareegatid marka checkpointiga koowaad meesha uu ka bilaabanayo ay rabaan inay soo dardaraan waxaa weeye ex baarlamaan iyo daljirka dahsoon inta u dhaxaysa waxaa yaala checkpointi oo s ah dhagaxaan s ah s-ta waxaa loo yaqaanaa kaadidibi ama zigzag ah ayaa yaala kaasi in lasoo jiiraa la rabaa wariyaha macnihii military oo maarkaysa nala socda war kaartadan la jeexay baan idiin sheegaynaa marka ay macnihii ciidamada abgaal ay checkpointigaasi ku soo dhuftaan iyaga iyo shacabkoodoo iswata hubaysan waxay doonayaan in ay haddana yimaadaan maqaayadda dalsan oo checkpoint yar oo saddex askari iyo wax lamida ay joogaan kasoo horjeedka ajibka ama kaalinta shidaalka halka loo yaqaano hotel xaawataako waxaa yaala isbaara yar checkpoint yar oo id kaadhada
lagu jeegareeyo oo kaliya oo sida aan u buurnayn. Markay taasi soo cunaan, kadib waxay doonayaan in ay ku dhuftaan isbaarada weyn ee tiyaatarka taalla. Waa isbaare aad u weyn oo macnihi birqaad leh, birtii sidaa loo qaadayay leh, taasay rabaan inay ku dhuftaan. Saan ognahay isbaaradaasi marka ay kasii gudbayaan, haddana waddadu waa laba seed. Seedka tiyaatarka midigta uu xiran yahay, waxaa furan seedka hooyooyinka ee bidixda ayaa furan. Waxay rabaan inay dhac bidixda ay ka siiyaan. Markaasi kadib ay la soo wareegtaan seedka midig ay ku soo dhacaan tiyaatarka, ay ka soo gudbaan isbaaro kale oo haddana waxaa jirta ex fiore, qiyaastii 40 talaabo, 40 mitir, 40 talaabo u jirta ayaa jirta. Isbaarada afaraad oo macnihii ex fiore ag taalla, marka ay ku dhuftaanna, kadib ballantooda waxaa weeye ciidamo gudaha ku jira iyo iyagii oo socda oo isku xiran isgoyska madaxtooyada irideeda ah oo kulmiya 4 jid oo loo yaqaano jidkii sayidka, jidka umbratorio oo loo yaqaano xeelgaabta, jidka tiyaatarka ka imaanaya oy ka soo galeen, iyo jidka loo yaqaano aadan cabde, wadada aadan cabde ama jid mareexaan. Wax yar sharaxaaday u baahan tahay wadadaas. Wadada aadan cabde waxay ka soo baxdaa wadnaha, jidka wadnaha waxay ka soo bilaabataa oo madaxtooye ka soo siisaa meel qiyaastii 150 kilomitir ama 150 mitir ama 200 mitir isgoyska la wadaag u jirta ayay ka soo siisaa madaxtooyo. Markay meesha dhac ay ka soo dhahdo, wadadii Shimbiraale ayay soo martaa. Shimbiraale markay soo marto, hadda dhagaxaan baa ku go'an wadadaasi. Sababtay u go'an tahayna kolay waa sheegi doonaa. Waxay soo dhex maraysaa Radio Muqdisho iyo Commando Polisia. Markay soo marto, waa wadada soo maraysa kadib wasaaradda waxbarashada hadda maanta jirta meesha ay ku shaqeyso dhismaheeda, kadibna macnihii iskuulka macnihii Allaahida ayay halkaa ka soo gashaa. Wadadaa way xirantahay, dhagaxaana ku xiran. Marka maxaa u ballansan marka 4 checkpoint markay soo cunaan iyo markay soo cunayaan, ballanta waa maxay? Ciidamo waxaa jira oo macnihii checkpointyada joogi doona maalintaas, sida ballanta ay tahay, oo macnihii qabiilka ma arkaysa abgaalka kamidka ah, oo macnihii bahasha isku xiran oo hadhow ma arkaysa fududayn doona. Qaarkoodna ciidankii qaranka tuutaha laga siibay ayaa macnihii soo raaci doona mudaharaadyada iyagoo wata hubkooda. Qaarna ciidamada qaranka nafsadooda ayaa dhabarka ka toogan doona isla kuwa macnihii ilaalinaya madaxtooyada. Markaa kadib, marka 4 checkpoint ay soo cunaan, madaxtooy isgoyskaas markay taagan yihiin albaabka madaxtooyaday rabaan, markaad albaabka madaxtooyada abaartanka aad ku toosan tahay, waxaa kaa hor imaanaya tooskaaga maqaayadda Gobsoor oo sida macnihii waa lagu murmaa laakiin uu iska leeyahay Cabdullaahi Qarshe ninka la yiraahdo oo macnihii fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ah. Gobsoor markay abaartanka ay kaa qabato, midig iyo bidix waay marka. Gacantaada midig wadada qabanaysa way xiran tahay. Sababtay u xiran tahay maxay tahay? Waxaa weeye waa sir, waan kuu sharaxayaa wadadaasi. Waagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay ayaa nin la dhihi jiray bustoolada weyne oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneheena hore Soomaaliya adeer ugu aadan ama adeer u ah, oo ka shaqeynayay Hormuudda, shirkadda Hormuudda ee madaxtooyada gudaheeda, waayo shirkadda dowlad inay maamushay ahayd, laakiin macnihi laam bay ku lahayd madaxtooyo. Xafiiskeeda madaxtooyada shirkadda Hormuud ayuu ninkaasi ka shaqeynayay bustoolada weyne. Sidaa markuu uga shaqeynayay nin seedigiisa bustoolada weynaha, nin seedigiisa oo Shabaab Amiirka ah, ayaa wuxuu u soo dhiibay ciidamo Shabaab ah. Ciidamadaasi waa tii uu soo geliyey madaxtooyada. Waxaaba la arkay ra-iisul wasaarihii Cabdiweli la dhihi jiray oo macnihii yuulka, oo macnihii mareexaanka ahaa,
oo xabada ay ku socoto madaxtooyo tii ka dhacday waad ogeydeen. Rasaastii oo socota waa tii yuulka laga badbaadiyey. Macnihii wadadaasi maalintaasi shabaab sidaa bistoolada weyne, macnihii sheekh Shariif sheekh Axmed wiilkuu adeer u yahay bistoolada weyne aabbihiisana masaajidka madaxtooyada ka tujinayey, masaajidka madaxtooyada ka tujinayey darteedaa loo xiray, maadaama shabaab uu soo geliyey oo ra-iisul wasaaraha si loogu khaarajiyo sidaasiyaa loo xiray. Maxaa daliil u ah? Waa kana kiiskaasi annaga itusoo itaabsiiayaan maalayna. Waxay ahayd markii koox abaabulan oo Al-Shabaab ka tirsan uuna hogaaminayay horjooga Xasan Muxyiddiin ay isku dayeen inay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ka fuliyaan weerar gagaxisanimo. Waxaana weerarkaasitusoo itaabsii annaga waxaa weeye dad baad isku diraysaan iyo been ayaan diidanna in nala dhaho. Wadadaasi sidaasaa loo xiray, waayahay wadadaasi midigtaa maadaama ay xiran tahay. Qolyahan waxay doonayaan marka macnihi abaartanka macnihi maqaayadda Gobsoor ay wujuuddeeda qabato iridda madaxtooyada markaa taagan tahay, bidix waxay kaa qabanaysaa waddo. Waddada iyada ah waa waddada iskuulka Alaayda ee agmarta oo macnihi wasaaradda waxbarashada dhismaheeda maanta macnihi la yaqaano ay ku taallo. Marka radio Muqdisho macnihi waxay ka leexataa wasaaradda waxbarashada waddada ka leexatay rabaan inay maraan. Marka ay maraan sokada radio Muqdisho ay dhex ka siiyaan waxay rabaan inay istaagaan renoboodka oo madaxtooyada wasaaradda macnihi safaaradda Itoobiya dhismeeda maanta uu ku yaallo. Waxaad ogtihiin marka aad macnihi waddadaasi hadda aan sheegayo sokada radio Muqdisho dhaca ka siisid jaa waxaa taagan tahay renoboot ayaa taaganta ama karais. Wareeggaasi renoboodka ah waxaa ku yaalla safaaradda Itoobiya dhismaheeda hadda shaqaynaysa meeshuu ku yaalla. Waxaa kaleetoo ku yaalla guriga Shariif Xasan Sheikh Aadan, meesha ayuu ku yaalla. Waxaa kaleetoo meesha ku yaalla guriga Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo iyadu ahayd wasiiraddii haweenka marna macnihi biyaha iyo tamarta, iyaduna guriga Shariif Xasan buu dacalkaas ku hayaa gurigeeda. Marka renoboodkaasi ay joogaan waxay doonayaan in renoboodka 10 mitir ay dhex ka siiyaan 10 mitir. Marka aad macnihi renoboodka aad ka dhaqaaqdo gacantaada midig haddaa aadidna waa fila hargeysa, gacantaada bidix haddaa qabatidna waxaa weeye dushaa sare ganjeel baa kaa qabanaya, kadibna waaba ku jirtaaba xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskii madaxweynaha, wayba isku dhammaatayba. Renoboodkaasi inta u dhacaysa villa Hargeysana checkpointi baa ku yaala oo macnihii checkpointiga biraha dhulka ka soo baxa ah sida wadamada horumaray oo kale. Marka qorshoodu waa sidaas, qorshoodu waa sidaasi inay madaxtooyada sidaa u galaan bay doonayaan. Haddaba habar gidiri abgaal, macnihii sheekadii dhex martay anoo kuu sheegay oo aad ka dharagsan tahay, war abgaalow saddex macnihii 2 ra-iisul wasaare oo macnihii wiil daarooda madaxweyne ka yahay ayaa macnihii idiin ilaalinay oo madaxtooyo macnihii ka shaqaystay. Walaalayaalow Cali Geedi iyo waxay ahayeen Nuur Cadde, annagana maanta macnihii 1960 baa ra-iisul wasaarenimada noogu dambaysay. Warnimayow aageenna imaanina annaga hadda shaqada macnihii saaran nagu ixtiraam haddaad diidaan annagana dagaalka dhinaceenaan ka gelayna. Sidaasay habar gidir dhahday. Waaya yaa la diyaariyey marka markay lagu kala tagay dooda oo baabuurtii la goynaya, hadda xataa kaaraan iyo dhulkaas baabuur baa la goynaya oo macnihii hub la saaraya. Nimankan macnihii qolyaha mucaaradka sidaa samaynaya. Ciidamada maadaama shaki badanna uu jiro, marka taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hadda ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed la hadlay oo yiri ciidanka igu soo wareeji dhaqaale intaad doontid baan ku siinayaa, dibaddaan kuu dirayaa, markaan dalka qabsadana jagadaadaan kugu soo celinaa yiri, shaki weyn baa macnihii ku jira. Xataa macnihii gabdhahan la tooganayo iyo daynayla lagu tooganayo waxaan shakiyo furan baa soo baxay. Maxaa yeelay jeneraal Sheegow ninkii la dhihi jiray oo shiidla ahaa
iyo odowaha waa isdagaal sanaayeen. Odowaha markaasi taliyaha ciidamada lugta efentariga ayuu ahaa. Gabdhahana waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, ay ka shaqaynayeen xafiiska taliyaha, ay masaxayeen. Saddex shiidlaa la dilay oo 14 caruur ay ka tageen. Waaya waxaa kaleeto xalaytoona la afduubtay gabar kale oo isla wasaaradda xafiiska taliyaha ciidamada xoog ka shaqaynaysay. Waxaa la qabtay wiil isagana murusada ah oo macnihii dayniile 77 lagu qabtay oo dhahaya musharaxiinta 300 oo qofood ay ku soo fasaxeen magaalada ayaan ka mid nahay, markii macnihii la weydiiyo oo lagu adkeeyey inuu meermeeriyo damcay meeshii lala aaday la hadda ma ogin. Magaalada hadda waxaa ku jira 500 oo macnihii shabaab ah iyo macnihii alaley shabaab wax la yidhaah ma jiraan. Macnihii nimanka musharaxiinta hadda waxaa wax lagu dhacaya inta u dhaxaysa lambar 4 iyo ammaanka aad ogeydeen habeenkii dhacaa ka socda. Niman bastoolaliyaala magaalada lagu soo daadiyey oo nimanka musharaxiinta khalkhal si loo abuuro ay ugu talagaleen weeye, annagaa runta idiin sheegayna. Marka odowaha shaki fara badan baa jira marka, maadaama hadda koorna shirqoolkii xasan jaamic xilka looga qaadayay taliyaha ciidamada xoogga macnihii uu ka qayb galay uu ka badbaaday macnihii jimcaha villa soomaaliya duulaanka lagu soo qaadi rabo ciidamadan gacanta siin doona kuwa maleeshiyaadka ah oo checkpointyada u fududayn doona odowaha inuu la og yahay baa laga shakisan yahay. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliyeed wuxuu wacay nin la yiraahdo Maxamed Geele Kaahiye oo habar gidir oo sacad oo reer Hilowle ah oo ku magac dheer Geele Ruush. Taariikhdiisa haddaan dib ugu noqono Geele Ruush, dagaalkii haaf qiyaama la dhihi jiray, haaf qiyaama ama xadka iyo xawaaraha dagaalkii gaalkacyo ka dhici jiray oo nimanka daarood majeerteenka 40,000 oo majeerteen ah lagaga dili jiray, ninkii hogaaminayay ee dilay waay oo majeerteenka kaga keenay Allah naftu macaana majeerteen ninkii kaga yeersiyey waaye 1991 dagaalkii xadka iyo xawaaraha haaf qiyaama la dhihi jiray oo ilaa iyo garoowe macnihii majeerteenka lagu shubay daaroodka ninkii hogaaminayay. Geele Ruush baa hadda loo yeeray. Nin hadla maahan, hadal badan maahan, nin qosla maahan, waa nin gumaadka yaqaano waay, macnihii damuridda aada ugu dheereeya. Ninkiiyaa loo yeeray, yaa u yeeranaya? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo habar gidiray. Generaalka lugeeyana waa uu garab joogay Cabdi Qayb Diid. Wuxuu ku yiri niyow dhagayso, haddii jimcaha weerarkaasi uusan fashilmin oo macnihii weerarka lasoo qaado taliyaha ciidamada xoogga federaalka soomaaliyeed odowaha Yuusuf Raage oo macnihii agoon yara ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufa ah una dhowdhow, haddii uu wax ka qaban waayo isku day dagaal hadday sameeyaan, haddii macnihii wax uu ka qaban waayo oo laga dareemo jiljileec iyo inuu qabiil dhinac u janjeero, isla markii golaha wasiirada iyadoo jimco ay tahay maalintaas ay fadhiisanayaan jagada taliyaha ciidamada xooggana, isla markaasi waxaa lagu bedelayaa si emergency ah Geele Ruush oo sacab oo reer Hilowle ah. Marka Geele Ruush jagada loo dhiibana waxaa la isku warsan doonaa fagax ilaa iyo jamhuuriya ilaa iyo maarkaysa dhulkaasa la isku warsan doona. Waxaa la yidhaahdaa haddii dhaqdhaqaaq yar oo macnihii isku dayga duulaanka ay soo qaadi rabaan, iyagaa isog dadkan macnihii way wada hadleen habar gidiray abgal, haddii ay naga joojin waayaan waxaa loo sheegay Geele Ruush, waxaa lagu yiri ra-iisul wasaare Rooble wuxuu yiri golaha wasiirada automatically u fariisanayaan haddii isku day dadkaasi mudaharaadaya mudaharaadka duu dhacabu weeye oo macnihii kaartadan ay dejiyeen ay kusoo duulaan tagaan oo odowaa macnihii dhabarka intuu jebiyo ilaa iyo kaaraan ilaa iyo fagax ilaa iyo jamhuuriya ilaa iyo maarkaysa macnihii Abdicasiis marinada meeshii habeen hore 8 February xabadaha ay ka dhacdhacayeen, haddii odowaa uu kula warsan waayo abgaal isla markii inta xilka laga qaado emergency si emergency ah ayaa waxaa loo dhiibayaa jagada nin la yiraahdo Geele Ruush, ninkii daarood ka yeersiiyey
الله نفط معان بدنا ياي دقال كياف قيامه أيا إسلامك لو ديبايا إساقا أيانا إلا إيا كاران كوشاي كيسان دونا ليري إيا فقح إيا جمهورية إيا مرينة إيا نور كاس أوردن كاوة قدي معني ماشا ساليسكو بربرسان دونا هورتا ما أركيس الرئيس الوساري محمد حسين روبلنا معني قيل الروش أيو وعضي وحد ملحتو يدو جوغا وحانا لو دياريي هدي أدواء يوسف راقي معني حقيقة واي دولان كاس واي ولا حدلين هبر قدري أبقل أبقل وحو يري نمان يهو سيدة فبرايو معني وحارنا ساقالي طبانك فبرايو إنا المدعتو يقب سنان ربنا هبر قديري الشلا يفشلا فشلانتين أو معني هوتل أفريك أياد كو دياري نيسي المدعتو يدي إنا يدوكو نوغهر مرتان تيني هداي فشلانتي أنقا هور مرينا هبر قديري وحي سويد نجيسي دقايستا دقايستا شلاي معني علي قيدي مدعتو يكو شقيسناي ويل دارودو لشقيسناي ninka la yiraado nur abde wiil daaroodu la shaqeysanay madaxtooyadu joogay anaga idinku ma qashqashaadin maqaayadiina ma qashqashaadin anaga maanta maqaayadeen ina qashqashaadaan ma ogolaanayno wiilkaasi ba hadda bilooyin noo helay 1960kii baa noogu dambeysay raisul wasaaranimo maanta macnihi inaan farmaajo macnihi wiilkaasi uu noola shaqeysta bargidir daabgaalow anaga duulaan ugu tiin shaakada way dhanaanaatay way kululaatay abgaalkii haddana laba u sii kala jabsan yahay oo waxay dhahayn anagu saddex wado anaga ka talina madaxtooyada wadana waxa weeye waa midan daljirka daasoonaha abgaalow aad macnihi villa soomaaliya waqooyiga aad kaga soo geli kartaan saddexdan wado awalba wadadan sayidka iyo wadadan macnihi umbratorio ceelgaabta iyo wadadan kale ee ma arkayse macnihi loo yaqaano jid mareexaan annaga ka talin jirnay walaalayaal xaafadaheena fowdo iyo macni fadqalad hawlo imaanina xaafad waxay xaafad ugu xad gudubto waa xasarad sidaas daraadeed baasha kursi bay tagtay dhiiga alla kursigu macaanaan badanayay alla kursigu macaanaan badanayay alla laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah markaasa waxaa lagu yiri cadteen haddaad timaadaan والله بالله تالله وحيد المرة يبنينه أبقالي هبر قدر أدقال لماي ساسي تاين أبقال كي لبو أسي كلا جمعيه أو عمر فينش إيو قد لاوي أو ورسنقلي إيو عبودن داودا يقولوا وحي تاقيين إيو صلاح علي جلائي تيم كاسي أنك نبرك إذي كتوغنين هدي آد اسكود دايدان إنا الدقال سوق عدان شعبك إنا معني هبكو سو درتان ويبا اسكو كان دماتي وحان ريبانينا مالي مركز سيدا أوغيد هورت هذا بابورتي با قوان baabuur baa la jaraaya kaaraan iyo dhulkaasi marinada baabuur baa macnihi la goynaya waxaa la rabaa boqolaal beeke amyo wata boqolaal basuukayaal wata boqolaal shacabka kumanaan markay isu soo baxaan say u tuugayaan maar weligaa ma aragtay banaanbax macnihi nabadeed iyagoo tuugaya dadkii 91 baa loo noqonayaa hanjabi jiray xasan sheekh soomaa ninkii daraad macnihi banaanbax nabadeedan wadnaa dhahayay oo macnihi raggii rasaasta ridaayeyna macnihi media uu soo bandhigay marka banaanbax nabadeen uma socdaane sababta banaanbax ay u tuugayaan waxa weeye gaaladiina waxay dhahday ammaanka ma idinka qaadaya kolbatu wixii ka yimaada way meermeerayaan marka waxay doonayaan in ay ma arkayse banaanbaxaasi shacabka qaaday shacabka ku hajuumay sidii Ivory Coast Liberia oo kale shacabka madaxtooyadooda galay iyagoo hubkooda qaatay inay isku beri yeelaan sidaana madaxtooyada ay ku qabsadaan xaajada meeshaas ayay walaalayaal taagan tahay kaartada juquraafigana waan idiin siinay macnihii uma baahnid hadda inaan juquraafi kale ma arkayse aan ku noqdo oo aan ku baro uma baahnid macnihii kaartada degsan warbaahinta Southern Media Corporation waxba kuma qarin oo waxa weeye banaankay soo dhigtay shacda qaabka macnihi madaxtooye la rabo in loo galo checkpointyada yaala checkpointyada yaan kuu sheegay rinoboodyadaan kuu sheegay meesha macnihi laga soo geli rabaan kuu sheegay sidee xaalka tahay axmed olol ayaa hadda qadka si toosa ugu jira axmed ololow soo dhowow ma arkayse macnihi habar gidiri abgaal way ka dhaxtafatay banaanbaxa jimcaha ah wariyaha annaga ra-iisul wasaarayaashiin ma taabanine kuweena keliya ma arkayse maxaa loogu taagan yahay shaxdii iyo kaartadii lagu geli lahaana checkpointyada iyo ciidamada diyaarsan kulli waa la soo bandhigay iyo shaki taliyaha ciidamada xoogga laga qabo odawaa in beeshiisa uu la safto oo ciidamada u fududeeyo
كوا مظاهرات أي هم كوتا سيم دعتوه وقبل صدان هدي تاس أي دعنا إن جيل الروش أو هير هلولع لو دياري الجدي سوتماتيكا إنه قبض إنه قبض صدان هلاو صدوا قلوا مع الآن آدم كوا سلام يا هذين ونكسم مع الآن كل هذا القواسا والدكتي إن أمر قدر يو أبجال وحاسكوهستان كرسي قاس إسكوهستان أمر قدر مركي لوتو لي سنبكا وحاواي وي آموسين إن هاد وحاي ستو ساي أتاقيرسيين دولادة فدرالك سوماليا إن أيغول هل إيجي يا فرماجو إيجي أمر قدر إسكوهي ماناي لحظة سنكورة يانو قدن بيسينام فيلا سوماليا أنقلو أمر قدر إيوو ماانتا أبجال هاديت هادي دقالم قوقاضينا ملاحتو يدا أمر قدر بنانكي كتهاي إن شيخ سريف شيخ أحمد wuxuu ahaa nin Soomaalida fil ay u jil jiray waa la ogaaday wajigiisa dhabta ayuu la soo baxay hal daqiiqo oo kaliya Sheikh Sharif wuxuu la soo baxay wajigiisa dhabta u qarsan markuu dalku ku soo laabtay uu dhahay wallahi tuma wallahi wallahi tuma wallahi wallahi tuma wallahi waa wajiga dhabta oo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed siyaasadiisa dalka waa wajigiisa runta waa hal daqiiqo kaliya kala soo baxay dib wadanku ka carray markii la ogaaday Soomaalidi taageerayaasha dib ay u gurtay waxa la yiri kan weyn شريف كان أنت عجيرين ما تبعه واحد أحمدوا لكن أحمدوا لكن ما أمو قطع معني مظاهرات كأيتوا عيان شحذان معني صوب حضي قبير لصو عضي بعطاي أديكو إن ما أركي سمعني دلدير كداسون أي ربان إن أي كسو جلان أو معني هنا بودي ذا يتشيك بوينت ذا يصو دردران أو معني هدودي سيدا معني حفيز كرئيس الوزراء أيوه أوه واقب صنع دهان ودارت شريف شيخ أحمد لكن دارت هذه صعوبة ميسو وأنت أسرع وأنت مظاهرات وبن واي waa bor isku qaris nimankani waxay rabaan inay wax kale ay ka sii sameeyaan ay rabaan mudaharaadka gudhiisa marka kulli tab dawladana way la socotaa tilaabo kasta ay qaadayaan iyo hab kasta ay rabaan inay meeshay u soo galaan madaxtooyadana ma soo gaari karaan macli aadan dawladda ciidan abood badan ayay leedahay Soomaalida Soomaalida ma ahan nimankani waa la bartay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo kooxdiisa iyo Xasan Sheikh Maxmuud in marka ciidamada qaranka dalka Soomaaliya way ka hortagi doonaan haday sameeyaan tilaabo qaldan sidi darad ay sameeyeen markay dhayn mudaharaad ayaa sameeyneena dabajac ay soo qaateen wallahi dabajac da soo qaata dabada liidan gilla idinko sacboolay ah waad sameey kartaa laakiin uma socdaan nimankani waxay rabaan inay hub soo aruursadaan ay dawladda ay dagaal ku soo qaadaan ayay rabaan dadka masaakiinta shacabkana ay meesha ay ku baabacaan ayay rabaan Sheikh Sharifo Ras Azer Ras Kamboni mar labaad ay galaysaa Belcom Hillary Clinton ma joogto gacanta u soo duubaysay qofka salaam laakiin qolow ma arkay inay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo intuu tuuta gashtay sidii madaxweynaha Soomaali inuu yahay oo kale oo kaarani aagaasi macni kormeeray habeenimo saldhigyada kormeeray isagoo dhahay marka soo lama dhig karo macni waxa way isku asduugayeen kartooyinkan dagaalka Sharif Sheikh Ahmed nin waxa waaye in habad sidoo horti nin waa nin dagaalamay nin horti dagaalayaan waa nin oo dagaalamaya waa nin qarsoon in fidna ayuu ka cilaya sheekhan waa sheekh ma waa tuug waa sheekh Sharif marka fidnadaas uu soo kicin rabana Soomaalida way ka hortagi doonta nimankani waxa waaye ee kuwa badda gatay dhulka gatay in waxa raba yaani waxa kala la yaabay in aniga ninkan Xasan Cali Xeere dhahayaan yaani aawi raisul wasaareysi ka horeeyay dalka soo xukumay aawi Abdulwali Basayul aawi Abdulwali Gas aawi Abdirashid aawi neew nimanka siyaasad malhamiya ayaga war ninkan ibtir ayaa ku habsan walaal su'aashan ku weydiinay waxay tahay muqaalada waxa la arki karaa inay cabsi baahsan ay jirto dadkii deganaa daljirka daasoon inuu weerar macnahe lagu soo dari rabo mudaharaadka daljirka daasoon dadkii deganaa ba telefishinada soo istaagayo leh anagu waan ka qaxnay qaarkeen kan ugu dambeeyay qamistu ka baxaya dadkii way ka carareen meeshan musiiba soo socota ayay leeyeen waana dadka u dhashay waaye Muqdisho daljirka daasoon degan marka macnahe saansaanta ayay la socdaan soo lama dhig karo mudaharaad kaliya kuma eka xaajadan kaartadan SMC ay heshay marka macnahe soo bandhigisteeda laga yimaado macalaadan xaajada mudaharaad way ka salbalaaran tahay xaajadani waxa way dadkani way mar hore sheegeen waxay dhahdeen 8 February waxa way talaabo ay qaaday 8 February dawladdu way ka hortagtay in waxay rabaan inay galaan laakiin way u suurtoobaysay laakiin midda hadda waxay rabaan hadda mudaharaad uma socdaane qub ay rabaan inay soo qaataan shacabka la soo dhaxgalaan ayay rabaan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in shacabka guriyahooda ay joogan aysan soo raacin nimankani haday oo ayaga kaligooda oo fila Soomaaliya ay gali karaan anagoo ah abgal mas anagoo ah hawiye soo galan leenahay marka insha Allah waa la taqaanta taliyaha ciidamada xooga federaalka Soomaaliyeed markayse macni maxay tahay shakiyo fara badan baa jira gabdhii shiidle la dilay wasaaradda xafiiskiis ka shaqeynaya gaashaan dhiga
حالي ميد كلا لقبضوبتي إسلا كو قبلاس كوش قدر هاي ميد كلا لقبتي ديني لي سبن سمن لجو قبتي وحولي هاي مو حيصدر مظهر هذا ياشا مركي معني ومعني وفكان وياي وحولي قليا معارض كيصدري أجانا شغلة يجي صدري وابدنا هاي مركا تليها إذا ماذا حوج صلا جماعة بقولوا نبر جبيو إذا ماذا قرن كصومالية مركا إذا كصوت جلنا قبيلهن وايو رئيس الوزراء الرابع حتى صوت وعاي جيل روش محيطه جيل روش إن لعل هدي أدواء وشقدي سقبسون وايو هدي حبض داسي إسكو ديان قليا معارض كا هدي كاران يا مارينا يا الجمهورية لا إسكو ورسون وايو إن جيل روش وكوبا دل صوت الرابع محيطه أن كل يتبع أن نيكاني أن لنا شيخ سليف شيخ أحمد أي وجان جيرا لكن دولة تدقر ويسوا إسكسارة يا وحوين ماهن يعني شكرا يا القفل سنة يا أذواء أن كل يتبع دو لنا شيخ سليف وآذو أسيو يا أطالة أدو قرن كيسو شقينا هنا واكا أدو لكن تلاب صلا وقبيلو آذو دبدا حبدا لقلنا يا وقال بدلا يا أدبا دو ما صلت لكن ضدك دجرك داسون دقن معني عبشرة إيموجينا يا ماشا وكق حينا حالات مظاهرات كبحسب نوم وقت إلين وحبي أورينا يا مدلنا وحبي أورينا يا سريف كان يحور ربع صدي وائل لبده كل لحد يكدقه دتك إنه مجال المقدس وكق حي أيو ربع عرورتي إيه ذا لي يدين إيو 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 داينونا أنتو كوركوا شو معي هات مليون أيكم مكان عرورة كم مكان مركب لقيه بعد ثم والله إذا أكو جودي بيد بنا مركب تجاي وحير لفت جرينا وهدات الحوين تين عتكة النجا هوية سيبا النجا إسيا هدي لا إسيا ويا حمر دجال بنكر إذا يكون النان بك أم بنصو بحينا هدنا كن دبتشاح بنان كسور دينا إلهي طبعا كن دبتشاح نصو بحينا هبين هرنا مارك يسمعني كاران سلقو وريجاي سقو توتو تصيدي دلك إنه مدح وينك ياي أكله مارك واحد صرنا إسبير سنة هي يوم مظاهرات لا توجاي ولي جينا ما إينا أرك وعبد الرحمن عبد الشكور عطك سد سين واحد أردنا مارك على هذا ويسلا صعدان ويسوس سعودان مركو لفت جرين جوابي سي وحيكمل ده شيخ سليف شيخ أحمد إن عدك الدقيل المرفلة مركان أنا جاي سعنا خلاص أنا جاي أسعنا درهات أديك أيام لوجه نوجد دقي صدق سنة أيام إذا دم سعنا يهدرون نحيد دك درس كولا على بيش هوية عدك كين أيام نسين جناي لكن تو كمان أنا جاي أيام لوجه هنا كويس تاجينا هدان كويس تاجي وينه مش يدم تنوجد دك أيام راعي وقت لفت جرين ويرجع طلع حبيت ريد يسوي هديك كلام حنا جا جرين إذا كإذا تعلق أنا جا لوجه هنا أيام كويس تاجينا ده هرميلان أت بدو ما صنط أي كاسي وحوا أحمد أولل أو كمد ماركيس معنيه فلقياشة ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن أيو أها أو قد كسيتو سمعني إنه جري وحن إيجي دونا حليمة جيلاني أيان سوق قبل دونا أو كترسن ماركيس معنيه فلقياشة ورباهين تا SMC حليمة دي أجوك تتصدو ماركيس وحيابيه هري ماركيس اللوغد دي جيبا هاد التاقن سيدا انرجينا أيو حليمة دي أجوك تكولي دبعن قد كينو سوقلي دونتا حالات ما صحنا تليفوننا ده دقيقة يلا بوقف كي تشانس وها لو نوفري هاي وانو سينينا لكن وحنو ايج دون هدي الهي وكرها لنا حليمة انت ايمان ايسو حليمة ويكو جرتابة حليمة سودو حليمة معاكو مقنعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حليمة تليفونكم دوا وحالات معني حالة الحال باي مريسا عرينت عركة اسكو سلاتي حالة الحال باي مريسا ووجي اذا ودقي سنو يا الهي دكاس مساكين تأه إلهي waxa ugu bari inuu ilaahay mooti dhubkaaneeti ay soo wadaan dadkan dadkan madaxtinimo iyo kursi marabaan dadkan qasoo ay u socdaan hadii la soo tuuteeyo dagaal yaa la dagaalmo yaa dagaal haday rabaan keyaa soo taagan oo dagaal u baahan ma la dagaalmo maxaa soo tuuteeyna marka waxa la dagaal dadkan mudaharaadka dadka xataa degan ee daljirka dahsoontaaladaasi mudaharaadka lagu madliyay waxay dhahayn mudaharaad ka weyn baan ka baqaynaa marka waa si qaxaynaa bay dhayn marka jimcaha kor waxbay urinayaan madleedahay والله بالله تاسع عنك عبسنا وياه ومعناه إن دتي مساكين تشعب كي كلا بريان إباتو واي ماشان بوليتك السياسة واي سياسة نقلن إيحان شو واي أي حلو كلا بحسد حوق وحي وتراي هبيراتي ملاهن حدين لكن وحي إله هرتك أنا ملا قفا لكن أنا هرت أمه ملينا أيوه إنا إسك بوت بوتين أنا أمه لينا دت كان وإسك بوت بدين دور جرا أنت دارتين لكن كارت هذا هو جاي حتى يا برقدري أبقى الضاد نحمرتي بان أنا قصاب بندقني إذا عاد صوم بندقني لكن ولا هذا العروس بعد نحمره وريديكوا رئيس الوزراء ياشيني فيلا الصومالية كوش قيان أبجالو علي جدي ينور عدة دارات بيلش قيستن إذا كم قش خشادين أنا جانا كيان نور رافع سيدا صدع لي أجن هؤسر دوانينا هديك لو حلا يا فدرات كلون نغني يا حاجة ما شاسي مريسا مثلاً
وأوجاي وأوجاي شلي حتى كل بجري أنقص ودري وما أرد أو ميت أدين عسكر ترسنو أبجال كدارنا إذا أيو والله إن دجال ديني أو دجال إن سميني إن أول جرا فرماج إن عسل جرا أسكنا أول شقي دولة أو دي دن تكان لبعض يقص أي سمين عيان تاجن بس بدل أو حاجر أديك الفرماج لا سفنو تكان يتك سهر جد أو إسلي يقلع حتى أهان الله ين رير كان يتي حتى أهان الله ين رير كان الله ما تبغى ولا شقي نويا مركني كي راي رير كان الله ودك الله أنا دك شعب كان أدر مساكين مين تسا أدرني إلا غيرك الله أنا وافجي عندي لها تيادك الوحا ويماشن قلن إيو وحواي إيو ورقد واي إن لغو سوفجي استافيا لكن دقال إيه إن لبا قبيل بكوس لبا قبيل بوحواي إيو كرسي أود دقال مويا وايو فير قل مدقو عبدا هينبا أنا فرماجان بلجرنا واحب الشاكتين بشيري دي جيمبا دادك عيل كهايو dadkan way oo dhahay aan wax mana la siinin waynu ku jiraan dadkoodii siyaasada laakiin mu inta ma yan ayaga ayay rabaan inay kuraasti ay mar labaad ku noqdaan ay fariistaan marka insha Allah feeray idin dhaafay aad bay u maasantahay taasi waxay ahayd xaliima jeelani abdirahmaan abdulshakur ayaan eeg doona oo isaguna ma arkayse macnihi abdirahmaan abdulshakur ayaan fiirin doona walaal baan soo wacay jaani siinayna abdirahmaan abdulshakur mar labaad wuxuu tuugayaa mudaharaad muqaalkaas waa shidi doona studio si toos ah ugu xirantahay soo dhawow dhageyste macni barnaamijka ma la socota assalamu alaykum abdullah barnaamijka ma la socota oo dhageyste walaalka isaga waxaan u maleynayaa barnaamijka inuu ka dhaxsan yahay walaalkala ayaana soo wacay way soo dhaweyneyna xaaladu meel kulul bay maraysa walaal baa dadka ku jira soo dhaw walaal السلام عليكم وعليكم السلام تليفونك افكا يقول له وي برنامجك من لسعوتي تفي انا ولا سعد برنامجك اني هو انا ريري ولا وين نين قال جعل انا هاي غير كفر قلب انا هاي ما كان برنامجك انا هذا جمعها نيو ارنتان جمعها كوسابسن marka hore horta waxa way mudaharaad iyo wax arriman noocaas ah horta marku ugu horeeyay dhici maayo ummada Soomaaliyeed maanta way fahantay ninka dilaya iyo ninka dagaaya labadaba way garteen way yaqaanaan diyaarna umma ahan maanta in dib looga laabto colaadihii dalka ka jiray in dib looga laabto oo fowdo la kiciyo ummada Soomaaliyeed way cadeeyeen diyaar uma magarad ku soo laakiin hadii ay dhacdo ka waran markayse macnihi maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed iyo harta mudaharaadku waxaan ku sheegayaa harta dadka xaq bay u leeyihiin wax markay wax diidayaan inay mudaharaad sameeyaan xaq bay u leeyihiin laakiin mudaharaad nabadeed inay sameeyaan ku muujiyaan dareenkooda ee cidii wax mucaaradeysa laakiin waxa aan la ogolaaneynin ana la aqbalaynin waxay tahay in wax la burburiyo oo maxaan ku raadaa tabeelooyin la burburiyo ama jidid la jaro oo noocaas ummada ma aqbali doonto dowladana aqbali mayso shacabka Soomaaliyeed arintaas ma yeelsan ma sameyn doonaan mana aqbalayaan magarad laakiin mudaharaad ma arkayse macnihii ku hoos qarsan kumanaan beeke amka war oo madaxtooyo lagu galay niyo horta mid ma dhacayso sida ay horeba loo sheegay meeshan ragga iyaga mudaharaadka rabay inay muujiyaan waxay haystaan warqad codsi ah oo ogolaansho ay waxay ka codsadeen booliiska warqadaasna kale waa loo soo diiday hadii mudaharaadka uu dhaco oo mudaharaadkaas uu dhacay dad isku soo baxaan dadkaas waxa laga rabaa waxay tahay in ay sin warqadda booliiska lagu diiday annaga hore waxaan u sheegnay in looga digay ammaanka dawladda ma qaadi karto cabeesha caalamka xataa ay dhahday haddii idinku mas-uuliyadda aad qaadi kartaan sheega la yiri ilaa hadda aysan sheegin marka hadda waxaa sheegaysa booliiska warqaddii waa loo diiday haddii loo diiday soo ma dhihi karaan marka iyagoo dana kale leh shacabkii iyaga godooday madaxtooye weeraray ma dhihi karaan miya bayniyo horta wax weerar la yiraahdo oo meel la weeraraayo oo xabad lagu ridaayo ama maxaan ku raad dhibaato kale horta la geysanayo meesha ka saar maba taalaba mana dhacayso meesha waxaa jooga ciidamada booliska jooga dalka maxaan ku raad magaalada waa magaalo amaana arintaasna maamul ay leedahay gudoomiyaha gobolka jooga hore balan ugu qaaday aayad quraan soo dilishada wadaba cidii dhibaato ka abuurta in maaragtay ay ka hortagayaan ayaa meesha jooga maamul ka jira ma aha meel iska fowda lama joogo labada kun iyo maxaan ku dhahdaa ikowdii lama joogo iyo wixii ka horeeyay maanta waxaan marayna labada kun iyo labaatanka la marayaa
دولت سوماليا دو أود لها ذلك كجرتا أو مجال المقدس أمان كذا نقعد تكو هايسا أدي إذا أحبط باللاوضة وحوايا إذا ما ركتي مسؤولية قاضيسة وحي كذا عاد أجل صاحب ذي دمامول كل صاحب ذم إذا مدي أمان كذا الله حب ذينت حق بيقولين يجونين يكجوا أبان عدي صاحب ذيس ما قرأت أدي أدي بدو ما سنتاي كاسي وحوها مواطن رأيي سديبنا مواطن كلام أولي بتشان سيسين دونا بيدني لا يباري حالة دمير كلول بيمريسا أنكو SMC أدنى وحيابا خاصان صافقنا سلام الله عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والسلام إلى الله وكذا قال الروش أي الله وعي رابل أو وعي هذه تليها إذا ما الحوجة معنيه لسكوت ضيوف في الصومالية إن الصوير رو هذه كاران إيو جمهورية لسكوت ريسن وعيو سيلوجو بدل الدقدق مركا معنيه مظاهرات كان تجن كذا هذا اللي جوينا إيو أو معنيه لطوجة إيو مظاهرات كان قال الصوم طيب قال اللي ليه ويربا كقرصون سيد حكته معنيه عضاي هذه رأيك يا جمهورية هذا سكوت معي إلا أن رأيي هو حوالي هو واحد مظاهرات اللي هذا مدة عيو مظاهرات سمين كران هبا يراتي مبجرو وليها معارضة وليها معارضة مظاهرات سمين كران مبجرو أرتان أخش واحد مظاهرات ونعي أنا مبجرو واللوجي هاي وحبا فوهس كبان أرجحيسا كجلها وحبا يقرش يالب وطان وحصل والله صعودا لون أغلام بايو ما أنت عاونا دلجيرك الدهسون واحد لو ريقي يه عيدا كهرم عد أدي إذا أنت بعض يجيك معني ما بقول كل ما يرلي ذاي ميا ورقد وطيل لودي ده حبينا بس عالم كان شيء جد وربحته ميا ما بقدر عيش الصو ورقدنا لصيم ميا ولا الله قلنا حتى ما بتيجي كران ولكن لكن صو ما هو قطه هدي معني إذا مد الجل كده صوم بل لسي جينا يو أمل الجيي عوا صو ما هو قنا يص إنا يمارك يس مدارات أيسن كو أكين خطر بدن إنا يسوي ذن وحنا جان شيء ها ها خطر بدن بسوودن ارغيس سوودن قرحيه سوودن ان اس بي ان عيال قرحيان بهربين ان دمر قرحيان بهربين قرحيه ما كان كشقيستان وشيكه الشيخ شريف يو عبد الرحمن عبد الشكور يو خي ارغيس كشقيسن جتي هوري و شقيسنين وها ولا سوده ولا لا هوري ولا لا دميا وانا نقدر قودن با لا سوده ا و خي كدميا حتى يغا امان كود لا وريغيا با تلي دغن يهن غريه دغن يهن عيده او غليسا عيده كبخيسا وها ولا لا سوده اكونت كود لا سوده عيده او غليسا تليفون كود و عيده او دران با لغيستا korka iyo dhalaga la socda caawada cid la hadlayaan xali qofkii la hadlay kulli waa la ogeeyay waa report warqada bleeska ay dalbadeen oo loo diiday maxay ka turjumaysaa waxay ka turjumaysaa inay wadeen argixiso iyo qalalaase waqti la banaan baxo iyo waqti maba jirto maxay ka banaan baxayaan arrimaha xasaasiga taagan waqti doorasho taagan dowlad dariska alsaya arinta badda taagan iyagu waxay rabeen waxa ka faa'iideystaan taasan u saamixin in dadka shacabka ay ku khal dad shacab kale waa ogihiin hadii la mudaharaadayo afta doorashada la mudaharaadi kara waxa la mudaharaadaya arta bada waxyaal badan ba ka sokayay in laga mudaharaado laakin madaxweena ka mudaharaadina farmaajo soo baxo thumma wallahi thumma wallahi wasagal sheer sagal boqol wallahi de beerta joogta lagu qabanaya sheekh shariif iyo wuxuu wato argagixisada wadankan wadanka gacanta amaanka waxa ku haya umar finish wixii lamida mar umar finish waa taagay ayad quraan waxnayay mar dambe ma dhici karto xitaa shir jaraayid ay qabanayaan daahir geel dhigayso baa caawa ugu dambeysa shir damoon la qabanayaa haba yaraatay majlis aad baad u maasantahay kaasi waxa waa muwaadin Soomaaliyeed walaalkal ayaan tani siinaya waqtigu kooban yahay qof walba waxaan siinayaa laba daqiiqo waayahay walaalka qad kasto soo ugu jira taleefanka u dhaw walaal qaali ah waad aragtaa macnihii wixii anaga aan sheegaynay waxbaaba ka soo baxay hadda in warqadi booliska loo diiday in ciidamada haramacad la geeynaa dahajir ka dahsoon marka adiga aragtidaada maxaa ku kordhinaysa wallahi horta ma insha Allah waa ku salaamay walaalkayo iyo inta ku dhageysanaysaa waa horta wax lagu farxo ilaahay waxaan ka baryeynaa inaysan dhicin mudaharaad iyo wax lamid ah sababtoo ah nimankan haday dhacdo naas wax ku duugan waa la saxnaa waa niman oo wadankiina qalqal geliyaan waa niman u shaqeynaya dawladda shisheeye kiiniya u shaqeynayaan haddii ilaahay ka baqayaan ay wax isku hayaan ama ay runta sheegayaan waxay fiicnaydaan kuurina ka hadlaan badii Soomaaliya wixii dhacay maxkamadda heerka ay marayso mid ka hadlaayo kuma jiro shacabka dhana oo wada jira waa jiraan shacab ayaga ayidsan oo rumaysan way jiraan laakiin haddana kuwaas waxaan dhihi lahaa horta xaq Allah tusoo Allah soo aanusho laakiin maanta Soomaaliya walaal oo dagaal ma baahno kala ord ma baa marka adiga raayigaaga hadaan kugu soo noqono muwaadin Soomaaliyeed ba tahay waxa leedahay macnihii mudaharaad la tuugaayo
ونمكاس توغايان وحاكوس دوغان مدارات كليما بسم الله وسوي مبالغه هذا ولا على نمر وحجر يا فامي كرو سو توغاويرا مدارات نبدا نغينا هلا اسكوس بحو بحنيس وحاكوس لاكوس دوغان تاديك دغا لي ربعين جلان مدحويني ونمكا كرو ثم والله ثم والله ثم والله دريشدان كاغ صبحا لا لا مركه شعبك مركه يسو صبحان بي وحصو هبيين معني عيدما ديارسن بي دونيان اني كو دران سدا فيلا سوماليا كو ويرران كدبنا اي دهان شعبكا ويرري انغا شقه كوملي وكا سدا وا وخا اي ربان بو وا تير اي ربان اما وخي ربان اني دهان فرماج عسكرتي سي ايا نسو ويررتي انغا رو اسك دفاعين سدا سان ماج كو غلين اي دهان اي ربان وخ كلي ودليين مجرتاب يرا وايا لكن باش عالمك أمانك دولة ما قاضي سيد هذي شلون شاكنا حالي يجنا وحالي أمانك معني الضمانات ما قاضي سان وانقاضي نمرده لكن بوليسك ورقده ودي ذي ما هي كده جنتها ورقده بس بوليسك ودي ذي ورقده بوليسك ودي ذي والسك وعده هلو ولا شاء يدا إنترنت كأيا معني قبصي أدب أقوم هذنا قينا سيد قيمة يقايا له ee barnaamijka qayb uga qaadato waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame inaan eegno oo mar labaad iyo mar saddexaad barnaamij baryaay bal insha Allahu ta'ala waxaan isku day doonaa inaan markiisa mobile-kayga aan idin kaga shado why barnaamijahan hadaan wax ku hoos jirin ragaan intaas inay toogan danta ugu jirtaa waa maxay su'aalahaasi dadka wax garanaya rayil caamka Soomaaliyeed waxa ka dambeeya way fahmi karaan weligeed lama arkin iyagoo ragaan dhaardhaaran jiray oo dhahayay thuma wallahi sagaashan iyo koodi baa loo noqonaya iyagoo ku haayo oo banaanbax tuugay lama arkin weligood muruqay wax ku raadin jireen laakiin banaanbax inay tuugaan hadda anigu ma aanan fahmin bal aan fiirino Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kullay codka ayaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hoggaaminayaan midowga musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku nagan deegaankan iyo gudaha dadka Soomaaliyeedba taasoo ah in dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo kali talis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeena ku dhacday oo aan la ogolaanin qof bismillaahir rahmaan rahiim waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqayna inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hoggaaminayaan midowga musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku nagan deegaankan iyo gudaha dadka Soomaaliyeedba su'aalaha is weydiino xuquuqda lagu raadinayo midowga macnihi musharaxiintu yiri ayaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo macnihi Shariif Xasan iyo Xasan Cali qeyre caruurtooda magaynayaan tahay daljirka daasoon ilaa caruurtooda Soomaali waaye caruurtooda magaynayaan iyagana mahor ka caayaan this is the question mise waxay leeyihiin dadaw soo baxa maxaan u fahmi karaynaa Soomaaliyeey qodobkaas isaga inaan iswarsanaan u baahanahay waayo waxaan ku jirnaa 21st century qarnigii 20-aad ayaan ku jirnaa waxaan u baahanahay ummada Soomaaliyeed inay runta u noolaato intaan ka badan laakiin qeyre roble ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliyeed baarlamaanka markuu hor imaanayay farmaajo markuu imaanayay waa lagu oriyay laakiin mahad salaad uu fadhiyay maalintaas firinbina ma yeerin waa laga cabsaday maxaa yeelay jananka lugeeya ayaa garab taagan wuxuu u wacday maxamed geele kaahiye oo loo yaqaan geele ruush oo dagaalkii haaf qiyaamo 4,000 oo daarood ah ku dilay markaysay dhulkaasi gaal ka cayay ilaa garow kiya loo yeeray hadda maxaa loogu yeeray hadii lacal la odowaa uu qabiileeyo shaki badan baa jira odowaa aad loo shakisay ha oo macnaheedu mudaharaadkaas hadii la dhigo macnaheedu maleeshiyaadka saxdan weerarka villa Soomaaliya ku soo qaadaya hadii ciidamada qaranka kuwa qabiilkiisa meesha ugu diyaariyay jaani siyaan oo ciidamada qaranka dhabarka ay ka toogtaan si isla markii loo bedelo bal aan dhageysano ra'iisul wasaaraha معني بارلمانك مركو كان لاي لماذا يعني مروين أنيكو كفاية جلسانة مناصرة وحن لماذا يعني مروين أنيكو كفاية جلسانة مناصرة وحن غضاء إن آن ورقليو شعب الصوماليات إن حلنا قودة السعرية إلى علينك أنك يحسن لونك ضلك
qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Luuqadeebu isticmaalay Roble, qofna lagama aqbalayo inuu khalkhalgeliyo xasiloonida dalka. Ereygaas waxaa ka fahmi kartaa hadalladii ugu dambeeyey Abgaal iyo Habargudir dhex maray, oo Habargudir ay tiri saaxiibayaal naga joogsada, annagu dagaalna idinla geli mayno, villa Soomaaliya lagu qabsanayo, mana ka soo dhowaan kartaan maqaayadda hadda annaga ay noo shidan tahay. Laba ra'iisal wasaare ayaa idin soo martay, nin daarood baa madaxweyne ka ahaa, villa Soomaaliya uu joogay, annagu ma qashqashaadin. Abgaalo annagana macnihii hadda bilooyinka aan helnay, kottankii aan noogu dambaysay, 1980s aan noogu dambaysay ra'iisal wasaarenimo. Marka walaalayaaloo faraha naga qaada, horta baasha dhiiday gaadhay. Weliba Abgaalka nafsadiisa sii kala jaban baan kuu sheegay, Cumar Finish iyo Salaad Cali Jeele iyo Xundubay wasiirka amniga iyo kulli waa dadka usii dhaartay kuwa kale ee ma arkaysay hadda baabuurta kaaraan kusoo goosanaya ee Jimcaha raba inay shacabka soo dhexgeliyaan kumanaan BKM si madaxtooye loo galo shacabka cadoon shacab baa dhacay loo yiraahdo. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal aan dhegaysano muxuu leeyahay. Annaga siyaasiyiinta ayaan idin luminin, annaga siyaasiyiinta maxaan u baahannahay kursi aan rabnaa? Waxa aan saddexda uga dhiganayno, ani beri waxaan rabaa haddaan kursi ka soo wahayo galmudug inaan senatorka raasadaa rabaa. Muxuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Annaga siyaasiyiinta ayaan idin luminin, annaga siyaasiyiinta maxaan u baahannahay kursi aan rabnaa? Waxa aan saddexda uga dhiganayno, ani beri waxaan rabaa haddaan kursi ka soo wahayo galmudug inaan senatorka raasadaa rabaa. Sadaqtu run buu sheegay. Berri wuxuu yidhi hadday galmudug aan kursi ka soo waayo, waxaan doonayaa inaan macnihii kursi ka helo magaalada Muqdisho senator aan barbaardho. Galmudug gurceel waxaa macnihii dadka reer Mainland ee ganacsatada iyagana waxaa la yidhi ka baxa, booliiska soo saaray. Laakiin waxaa cajiiba, gabar wariye ah su'aal weydiinaysa reer Mainland waxay leedahay Soomaali badal waa kusoo dhaweynaya. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo siyaasiinta Soomaaliya kee ugu been badan? Yaa kee baa farmaajinka been badan? Muxuu ku been badan? Walbadan oo sameeyay waa sameyna jer, waana wali badanyin mashaakur walaalayaal. Marka isku soo wada duub warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba runta u taagan, macnihii sidaas ayay mar walba akhbaarta idinla soo socodsiinaysay. Situationkana waa sidaasi. Haddii akhbaarta ay ku dhaaftay, cajaladeenna gadaal ugu noqo, kaartada iyo checkpointyaasha meesha ay yaalaan, iyo sida la rabo in loo soo jiiro, iyo sida la rabo villa Soomaaliya in loo galo, sida la rabo in ma arkaysa loo burburiyo checkpointyada, sida la rabo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha in loo galo, meeshii laga geli lahaa, wadooyinkii kulli, waxa weeye inkastoo Sunday People arahay dadkii shalay xamar yimaaday 1991, inkastoo aan ahay oo waxba aanan ka garanayn xamar, haddana waxaan u malaynayaa juqraafiga waan idiin sheegnay inta karaan keenna qaabkaas bay doonayaan. Magaalada Baydhabo shirkii uu bilowday, laakiin nin la yiraahdo Cabdi Cali Raage oo la taliyaha dhanka doorashooyinka farmaajo ah ayaa la diiday isagu inuu ma arkaysa ka qayb galo, ayaa la diiday. Ninkaas isaga ah aad baa looga gadooday. Guddigii uu magacaabayna hadda idaacadaha waad ka fiiristeen, waxa weeye macnihii ninkaasi farmaajo ku macnihii dhinacyahana laga saaro buuqaa ka jira. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed, waay shirkaasi dadka wata. Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dadka shirkaasi aaday oo aaday. Maxamed Cabdiraxmaan Daban Cad, wasiirka arrimaha gudaha dowladda dowlad goboleedka Puntland. Cabdullaahi Cali Xirsi Tima Cadde, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Shan Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Bobland. Lix Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Bobland. Toddobo Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Sideed Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug.
سقال أحمد مذهب النونو وزير كقرشينتا معني دولة جوبلاتكا ريدو ريدو ميلان طبعا محمد أبوكر عبدي وزير كأريمها الجداد دولة جوبلاتكا غير ميلان كوبيا طبعا محمد علي عدلي وزير كأريمها الجداد دولة جوبلاتكا هيرشابيلي لبيه طبعا عاشق خليف محمد وزير كأوين كحقوق الإنسان كدولة جوبلاتكا هيرشابيلي صدقية طبعا بسمع عامر أحمد قدومية كحيجين كأريمها بلشادة جوبل كبنادر أفرية طبعا حيري أحمد روبلي حقيها جوبل كبنادر ضد كماشا سيجوغا وضد كاسي ماركا وحاكو جرا سيدا عن رجينا يو عبد علي راقي كاسا لديدية أو محمد عبد الله فرماجو لنك دورشوين كلا طليوا بوليس كو ديدا ليري كو مضهر هذا حالي وربحين بان إدي سينا باشا عالم كو حيكو تيري كالبطو متين مقادة يسان مسولي يده هدي doorashada macnaheedu mudaharaadkaasi dhibaato ay ka dhacdo qoliyaha mucaarad saas loo sheegay jawaab baa laga sugay laakiin hoosta baabuur bay ka goosanayeen ciidamo maleeshiyaad bay diyaarinayaan ilaa hadda annaga fashilinayna hadii hadda muqaalka aan fashilinay aysan macnaheedu wax fashilinin hadaba waxa la sheegayaa in ciidamo harama cad ah la geeynaayo ama la geeyay dal jirka daasoon ilaa jimcaha si mudaharaad buusan u dhicin warqadii booliska ogolaanshaha mudaharaadkan loo diiday laakiin shaxda degsan waxa weeye villa soomaaliya in la galo عمل كان إلهي درتي سي أقبو محايا لميت كادو عمل فليس درادي إيبي وأركا يا سايدا نبتصو صفرك وأوديري عي حمول كان إسكيري محايا لكابد الله فولي دونا ميت أدقويان ولا ليال نفتان ليسو ديبي إلا إسمسينا دي موقال كان موقال كحيقا كورنا لك لغاتو بلانتا نذو عوي حالة الحال والحال ملتري Come in, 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 come in
كدير سيو مسؤول داعتين نقدو داعتين ارسيو مسؤول داعته نقدو Alankai Mapaila, Yayo, Amarki Madidai, Mamadidayo, Alankai Mapaila, Yayo, Amarki Madidai, Mamadidayo, Alankai Mapaila, Yayo, Amarki Madidai, Mamadidayo, Kay arang kay mapayla yoyo, amar ki madiday na madidayo. Kay arang kay mapayla yoyo, amar ki madiday na madidayo. Kay arang kay mapayla yoyo, amar ki madiday na madidayo. Kay arang kay mapayla yoyo, amar ki madiday na madidayo. Kay arang kay mapayla yoyo, amar ki madiday na madidayo. Kay arang kay mapayla yoyo, amar ki Dalkay arankay mapayla yayo, amar ki madiday na madidayo. Dalkay arankay mapayla yayo, amar ki madiday na madidayo.